gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiyaana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi muuse biix cabdi ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi etoobiya haylemariam dasalin. Kulankani oo muddo saacada qaatay waxaa laga wada hadlay xidhiirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa dhowaanu baahayd markii dalkaasi etoobiya ay martiqaad ka helen wafdi hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga kulmiyaana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi muuse biix cabdi oo weelinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan doctor sacad cali shire wasiirka wasaaradda madaxtooyada somalilan maxamuud xaashi cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha yaasiin xaaji maxamuud faratoon iyagoo kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi etoobiya. Ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.